رمضان ده حياتي شمع على مماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتي ذا خالق يقول إيه لما أنت الميل بودني ذا كجوكتان لاشين باري رب الواقع إذن رهسة كلان توعن أوناك سمانتي وحنو ذا لبا برنامج. برنامج نمبر وان وحالي يقصوح جيستي ميسك سو بوحي عيالي يقول هاي وميسك إنا سو عميرتا باريرا أنفع شانال أو يقول هذي ميسك سو عمير تاسون أن أقودايو طلبات دي ميسك ديلا عميرو wax qof dad cuna loo baahan yahay Soomaa aan marka eena Ramadaan kastaaba mar ama laba mar ayaan casho u sameeyaa iyo afurko marka caawa waxaan u sameeyaa afurki saad arkayseen sambuuski adduunki lagu afuray macaan timirti eena cashadi waa kanaha hilib ari een bariiski een maraqa saddexdan xabo een channelka Barira Kitchen and Glamour ayaan soo dhiga insha Allah biidna la channelkaasna linkiga ayaan soo dhigi doonaa ku yaaca de subscribe ka iyo like ta iyo share ka iyo view xagiina waa insha Allah biidna la channelkaas hadaad raashin aad rabtid DIY aad rabtid iyo xinna hadaad rabtid channelkaas insha Allah biidna la okay in channel kana in waxyaabahan iyo afaarahan kala yeeno noqon doonta hadii Allah subhanahu wa ta'ala qadaro marka in de ashadi oo aan sameeyay kooxdi Soomaali diaspora ashaan u sameeynaay in iyo waxaan isku keenay maxal dhaha challenge-gi ee abaay igu soo xujeesatay anfa waxaan u maleeynaa inaad ku qanci doontid in maartii miiska soo amarkii ay dhahday een raashinka tiradii ka badatay maasha Allah Ilaahay noo barakeeyo Ilaahay dawaha nooga dhigo een already mar hore la cunay musqusha la geeyay waxa waaye een markay ii sheegtay dhaada video-nku ugu soo xujeesana wan keep gareeyay hore kamaana soo dhigan marka waxaan dhanba musqusha jiraan iskaba dhexba een waxa kala jiray waxa tahay een dhinacan hadda waa cashadi waa bariiski iyo hilibki iyo marqi dhinac kale waxaa jirto eena baasta iyo kabaab aan sameeyay een kabaabka sidaan u sameeyay channelkaas aan soo dhigay laakiin maxal dhahay ii sheeg in baastada een ma aanan sameeyin hawshii farihi iga badatay marka maadaama hawshii farihi ka badatay hilibkii aan sameeyay duubay een briskina duubay maraqii duubay sambuuski biji wixii dhan aan duubay baasada waxaan la is easy hadii ay jeclaystaan videoga dhexdiisa ay ka jeclaystaan waad u dhigi doontaa insha Allah biidna la so marka kabaabki waa kanaha een aan idin sheegayay dhinac waxa ka yaalo ansalaatada iyo qudrad dhinac asbaaqulka waxa ku daboolan fruit oo aan ku daray een maxal dhahay ii sheeg een yogurt een curry cheese een maxal dhahay ii sheeg iyo cambe waa kanaha baastadii baasta macaroon oo huursan u sameeyay een maxal dhahay ii sheeg oo wadato een allahumma sta'an cheese-kiisii wadato marka een maxal dhahay ii sheeg iyo basbaaskiisii wixii soo dhan waan u diyaariyay marka kooxdina ila fiirsada haa okay wariyara wariyara hayo maxal cunay kaalay kaalay shaqaalaha kula walaa dadkan filmkas aan ugu sameynay oo booyaa sida qaxarka aniga dhan shaqaalay ba iga dhigeenba markay yimaadaan sidaan waa dadkan caadadoodaba iska waayaba بدي هذا نينا بصوت دولة أهم ما شاء الله نينا صوت دولة كلها مع أنا مع قولنا رشيم مع قولنا أنا ما بدي هذا
Afurka ena viru kama anu duru wayo markii maaday salaada la dukanayay maxaa dhaha ii sheegay qofba mari afriiso Soomaan laakin ashada ena fresh win ayaan u ka dhigay freshkas ayaa lagu cunaya miiskana ma arkay maxaa la raashinka saaray miiska kale oo aniga qadada ii yaalana waa afur kursi le asigana waxaa saaray hilibkii bariiska marka raashinkii yaa tirada ka batay dadkana tirada ka bateen dhulkan u googlay hadda sidaa soo aragteen een kooxdi waa kaasaha cashadoodi oo bariis iyo hilib iyo maraqiisi aan goon u sameeyay baasto iyo kabaabna goonideeda aan u sameeyay een dawa kaasaha maaratay maasha allah tabaarakala een kooxdi aan u sameeyay een afur iyo casho iyo miiskii oo sharaxitaan kale iga soo dalbatay waayo miiska daan sharaxo yaa ii cunaya waayo marka sharaxitaanka miiska een markay ii sheegtay anigana waxaan sameeyey een cashadii aan u sameeyey ayaan maaragtay duubtay marka waa kaasaha hadii haddaad jeclaysateen een maxaa sugaysantaa maab ku samey
anfac wa ka soo baxaan u maleeyna in meel dhahay ii sheeg xujadaadi de video-ga video lamid intaan ka gaarin waa walaashan barir barwaaqna dhahaysa ramadaan mubaarak ramadaan saciid ciidan ii ciido badan ii ramadaanka ramadaana badan ku bashbash barwaaqo cimri dheer cibaado suuban amal la aqbalo allah naga yeelo ku gaaro kuna dhammaysto insha allah biidnillah de subscribe daada kamid dahayn please subscribe ku samay oo notification bell tika taabo si xolbo soo dhiga ay kugu soo dhacaan walaashan barir barwaaqna dhahaysa فيديو كان فيديو لميد انتن كقارينا في أمان الله الله معك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله في so much يا عيد يا عيد الفرح والسعادة عيد الفطر من بعد شهر الصيام من بعد شهر الصوم شهر العبادة بك نبتهج يا عيد في كل عام يا عيد يا عيد الفرح والسعادة